waxaa jirta marka shaqaalaha cidda xil ka qaadi karta murano badanay dhalisa. Maxkamadaha iyo guryihii adeega magaas dhisnaa muran ma imaanin. Muranka markuu yimid waxay ahayd xataa wasaaradda shaqada laba warqaday kasoo saartay, xafiiska shaqaalaha maxaa la guddiga shaqaalaha rayidkana warqadu ka soo saaray, uu leeyahay cidan golaha adeega ahayn garsoorayaasha keliya maha, iyo howlwadeennada. Howlwadeennada waxaa loola jeedaa gaarsiiyayaasha iyo kaaliyayaasha maxkamadaha. Marka shaqo ma qabtaan guud ee waxay qabtaan shaqo garsoor. Saas daraaddeed waxaa dhowraya golaha adeega garsoorka, cidaan ahaynna kuma xadgudbi karto. Imtixaanaad bay sheegeen in laga qaadayo dhalinyarada. Awooddaas sharciba ma laha. Hadda inta joogta oo ismagacowday dhammaantood waxay ku magacaabad yihiin si aan waafaqsanayn sharciga. Say ugu magacaaban yihiin. Waxay ku magacaaban yihiin gola adeeg garsoor intuu soo jeediyo garsoorayaal kama dhigin. Gurihii adeega garsoorka ma jiro. Marka tilaabada kale ama xalka kaloo furan, haddii gurihii adeega garsoorka uusan dhisan, maxaa wuxuu yahay dadkii magacownaha la sii daayay ilaa laga dhisanayo qaanuunka leeyahay. Dadkaas ha sii wadaan hawsha ilaa gola adeeg garsoor la dhiso uu magacaabo dad kale ama iyaga laftigooda u yiraahdo magacaaban yihiin. Marka ciddii shaqaynaysay aan shaqada ka eryaa gole adeeg garsoorna kama mid ihi, mana jiro waddankana kama shaqaynayo, waxay dhalinaysaa inuusan garsoor dhalan ee garsoor golaha fulinta uu dhisanayo keliya oo waddanka ka jiro. Waxaa ka dhalin kara dhexdhexaadnimada inuu ka baxo, taas waa kow. Teeda labaad, garsoor aan lala xisaabtami karin inuu noqdo. waxaa kaloo dheeri ah intaasoo kasii daran garsoor la adeegsan karo inuu noqdo, waana sharci darro. waxayna keenaysaa, waxay violation ku tahay qodobo dastuurka ku qoran oo very clear ah oo caddaynaya garsoorka inuu madax bannaani leeyahay, inuusan ku milmin hay-adaha kale dastuuriga ah sida baarlamaanada iyo golaha xukuumadda. waxaa kaloo lagama maarmaana in la dhowro mabda'aas, waxaa la dhowraya lixdankii, haddana waxaa lagama maarmaana in la dhowro, lamana dhowrin. dadka noocaas oo kalaa marka aqbalaya in la magacaabo asoon golo adeeg garsoor soo jeedin, magacaabidda sideed ahaan maaha madaxweynaha wax ma magacaabo, wuxuu faafiyaa habka habraaca magacaabidda inuu waafaqsan yahay sharciyada iyo dastuurka, saasuu dekareetada kusoo saaraa. lacala markay baarlamaanka u keenaan, xataa motion u keenaan ama ay u keenaan qaraar ay soo gaareen, qaraarada qaarkood ansixintooda waxay ku xiran tahay 184 cod. madaxweynaha wuxuu kontaroola inay dastuurka waafaqsan tahay, markaas ka bacdi uu saxiixa uu leeyahay qaraarkaas sax waay. hadduu galo adeeg soo jeediyo, madaxweynaha waa saxiixa. dadka marka ciriiriga iyo vacuumka inta la dhaliyo lagu soo beegaayo meesha, maaha dad madax bannaan, dad galo adeeg garsoor magacaabayna maaha. waxaad ii sheegtaa marka waxaa shaqada laga eriyey horraan garsoorayaal digriita madaxweyneyna shaqada looga eriyey. marka xaggee bay sharciga ka baalmarsan tahay arrintaas? madaxweynaha waa la marin habaabiye. waxaa loo sheegay oo sabab laga dhigtay laba sababood. waxaa la yidhahdaa musuqmaasuqay sameeyeen. musuqmaasuqay sameeyeen si loo yidhaahdo isla sharciga adeega garsoorka wuxuu qabaa in golaha adeega garsoorka uu magacaabo guddi baara arrintaas. marka lasoo xaqiijiyo, wuxuu fasaxayaa garsoorahaas in la xiro, dacwadiisa la galo, dadkana sidooda ahaan eedaysana waayo. dembigaasoo gala waxaa lagu dhihi karaa markuu jiro xukun darajooyinkao dhan soo maray, oo darajada koowaad oo maxkamadda gobolka ama maxkamadda degmada tii markaas awoodda u leh, maxkamadda rafcaanka la tago, maxkamadda sare la tago, ee uu xukunkaas dhaqan galaa qofka, waxaa la dhihi karaa dembigaasaa lagu eriyay. cid maxkamad la geeyey ma jirto. ma khaldamo ilaaha, binaada waa khaldanaan karaa, laakiin hay-addii ku qaadi lahayd waa la maqniisiiyey, maaha inay maqan tahay. waxaa la kala eriyey hay-addii garsoorka lix sano ka hor, hadda sanadkii lixaad aan ku dhownaa. ma la dhisi karin miya? 100 qof miya? baarlamaan miya? 4.5 ma u baahan yahay? madaxweynaha hadda jooga wuxuu ka hadlay isbortiibada. shacbigu wuxuu ugu dhaartay in si sharciya lagu dhaqaayo garsoorka, si cadaaladna loo samaynayo. dhammaanteenna waa aaminnay.
wuxuu i weydiistay inaan ka hadlo garsoorka iyo dhibaha ka jiro. Waxaan kala hadlay sidaan hadda sheegayo, garsoore maaha qof uusan golo aleeg magacaabin. Ku xadgudub awoodeed waa iyo jibin la jibinayo dastuurka. Iyagii waxay eryayeen dad si sharciga ku magacaaban, markaasay weliba waxay ku eedeynayeen dembi aan maxkamad lagu soo cadayn. Taas waa kow. Shaqaalaha kale, shaqaala hoose lama dhaho. Waxaa kaloo dheeriya, kaliya shahaadadii koowaad ma haystaan, qaar waxay haystaan master degree. In lagu bedelo dad aan la aqoon, hadda ka bacdi aan weligood baran baraatikada, xataa dadka qaarkood dad weydiiso meeqa galayaal markaa dacwo la geysto, ma kala yaqaan rubrika maxaa la yirahda, hadii la yirahdo maxaa la yirahdaa buugga abjadiga ama muxuu yahay, hadii la yirahdo qaar aan aqoon garsoorayaalna ah. Ninka garsooraha ee sharci darro ku magacaaban ee xukun rida waa la dacweyn karaa. In loo banneeyo ciddii u adeegsadeen ama ku sireen, maadaama sharciga iyaga ay garanayaan, ay u geeyaan wax proposal ah, way dhagreen, boholay ka tuureen, mana ahayn laga aqbalo, xukunkay ridaanna xaaraan wooy. Waxaa kaloo jirta wiilashan xafiiska shaqada ayaa mar loo dacwooday, imtixaanaa laga qaaday guddigan marka la sameynayo wooy. Waxaa la yidhi, waxaa sameeyey ninkii hore guddoomiyaha maxkamadda sare ahaa Ibraahim Ili, xafiiska shaqada waa usoo jawaabeen, golo adeeg garsoor ma tiidaa, la yidhi joog adiga kama qaadi kartid imtixaana. Isla xukuumaddaana joogtay, maxaa loo dhihi waayey guddigaa ka qaadayo, muxuu ra-iisul wasaaraha usoo gelaya, muxuu madaxweynaha, waxay uga istaageen wax sharciga qabo inay dumiyaanay diidanayn. Maxay tahay hadda marka, maxaa loogu sirayaa waxyaaba qalada in la marsiiyo? Mid labaad, garsoorayaasha hadda arrintaas ka shaqeeyey, aniga kuwa cusub xataa uma arko in la siraan umalaya ama la marin habaabiyo. Laakiin dad garsoorka samada uga soo degay ee garsoorka markaad tegaysa maxkamad degmo ilaa aad ka gaarta maxkamad gobol, ugu yaraan waxay u baahan tahay 10 sano ugu yaraan, ee ka bilaabay maxkamada ka sii sarreeya, kuwaas waa sharci darro waxaas.